مانتا وحي لغا بلابو تقال كينا دحمرا وحن نغنيا مرهور عياني دي وحانو يمد لاس عانود دادك يقولون سيدا دادك كلاو النولادو انو سيدا دادك كلاو النولادو ايان لاس عانودو يمد الحمد لله رب العالمين انا النول ايان تاس مارتي شو قاري بسم الله الرحمن الرحيم شلي وحي مال انت ارقة marka jaan isuma helin inaan la hadlo dadweynahayga maanta ayaan rabaa inaan in yar aan idaado marka hore ilaahay baan u mahadnaqaynaa ilaahay na gaarsiiyay guushaas taalimintaas ay dadkayga inta badan dhibta ku hayeen waa la wada faraxsan yahay farxadana waxaan leeyahay dadkayga farxadda ku waara mar hore ayaan idhi waxaan u imid laas canood dadkayguna sida dadka kale u noolaado inuu sida dadka kale u noolaado ayaan laas canood u imid alxamdulilaahi rabbil caalamiin anoo nool ayaan taas maartay soo gaadhay cadowgii mar kale waxaan idhi ciidankaas isagoo wuxuu soconayaa uu dhaqaaqayaa isagoo aan qof la haystaa aanu jirin taana ilaahay baa riyadeedii rumeeyey ta saddexaad waxaan rabaa dadkaygana inaan idhaahdo war nimanka cadowgaana aan war idhaahdo beel beelaha ka midana aan kelmad idhaahdo dadkayga waxaan leeyahay cadowgu waa inaga baxay qof waliba ilaahay ha ku shukriyo qof waliba sida dadku u nool yahay inaynu u noolaano ha qaato waa inaynu noqonnaa wixii ina baabiiyey ee hore waa inaan ka tanaasulaa waa inaan dhaga nuglaannaa waa inaynu u dhaga nuglaannaa maamulka aanu samaysanay iyo sistemka waa inaan u dhaga nuglaannaa waa inaan u dhaga nuglaannaa inaynu dadkeennu wuu hadhay wuu baabaay gumaysiga waxaa keenay isbaqal la'aanteenna waxaan dadkayga leeyahay qof walowba meeshaada xilkaa saaran yahay inaynu sida dadka u noolaano meeshaada xilkaa saaran yahay wixii maamulkaasi soo jeediyo waynaan qaadanaa taas waa dadkaygaan leeyahay ta kale waxaan leeyahay cadowgii jabay waxaan maqlayaa uu soo urursanayaa weliba beelaha ugu badan ee haddeer abaabulka wada beesha habarjeclaa ka mid a habarjecloy deris baynu nahay deegaanka iyagii baanu idinka taag weynay ciddii ciidanka soo guraysay idinkay ahaayeen maanta wixii laga bilaabo dagaalkayna dhex mara wuxuu noqonayaa dagaal isira laakiin dagaalkii hore beel ahaan idinmaanaan taarid garaynayn waa ognahay inaad ciidan soo ururinaysaan waa ognahay inaad marada xoorteen waynaan ognahay inaad ardaydii guraysaan waxaan leenahay nabad wax ka wanaagsani ma jirto gurigiinana idinkula dagaalami mayno haddaydaan idinkuna soo doonan waxa laydinka buuxiyey caynabaa lagu socdaa iyo oog baa lagu socdaa iyo heblaa lagu socdaa annagu dulmigaad samayn mayno idiinman mayno yaan laydinku dagaal gelinin nimankaas waxay ku soo socdaan heblayo kuma soo socono ciidamada iyadu deegaanka iyaga meesha ugu baallaysaa deerto ayay ku egyiin haddaad weerar soo qaadaanna beelo badanoo hub ka qaday baa jira yaa qanimada mar labaad baanu idin imanaynaa haddaadna soo doonataan dagaalkaana waxaad ogaataan inuu isir noqonayo maanta laga bilaabo dagaalkaad nagu soo qaadaan habar jeclu saamaynaya waxaan rabaa oo kale inaan boqolkiiba boqol u mahadceliyo ciidamada ss c dhammaan ee shalay iyo saraakiishooda ee shalay dagaalkii ku guulaystay garaadadana waxaan leeyahay garaad jaamac iyo garaadadeedii dee haddaanu idinka baahannahay ducadii shalay ducadii waa mutaysanaan u malaynayaa idinkana ducadii waydinka sugaynaa wax kasta oo maamulku soo jeedinayana diyaar baanu nahay haddaanu nahay ciidamada ss c wax kasta oo maamulku soo jeediyo diyaar baanu nahay waxaan kaloo ku darayaa in difaac loo diyaar garoobo nimankii mar baa ku hadhay waa laga yaabaa inay soo xilqaamaan waa inaynu markaana qanimada labaad ka qaadna ilaahaydmo aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa wariyaha iyo agakalshaale dhammaan wariyayaashu waxay ka qayb qaateen halganka.